salaamantiin dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Switzerland. Maasha Allah, ninkan waa taqaan inaan umalaya Mustafa waaye, inaan Bashiir Gobdoon, magac maskiin ma ka aha, mindi malablina waa lagu guday. Laakiin waxaan ku weydiiyaa Mustafa, adi unkoo ka horeyni oo alaa xamar joogni oo roobkaa nagu feeri nagu dhammaadi, guddoomiyi ku xigeen maxelinay adse ku haweesatay Ilaahay baari waaye. Safwa kanaa anoo la kaftamaya waxaan eri guddoomiyi ku xigeenka oo gobolka Banaadir oo isku sharaxan yahay 80% la marooya Cayuub Abo, bismillaahi wax ka nasiib badan male. Unukoo xamar joogniyo ku dufniyo ku urniyo ku noogniyo ku weenaaniyo ku korniyo kaali arag ku baaquliyoonina ma haysano, laakiin saaxiibkayga ma aha dadka hadda soo gali maaha, isku gurmada ahayn isku iskoola ka baxni, nin u qalma waaye jagadaas maasha allah. Anika ku horta waa ku taageeri dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Switzerland ku noolna waxaan leeyahay idinkana taageera Mustafa la taageero maasha allah. Reer Muqdisho waxaan leeyahay taageera dhammaantiina. Mustafa ni weyn waaye, is a big man.